marka dad badan oo iskaba ladan ba ayaamaha ciida ku dawarsada ciyaalka oo aad xuquuqdood xaqal ciid weydiiso taasina ma wanaagsana maalinta jumcaha iyo ciidu haday isku dhacaan dadku waa laba qof huwa shaarukum qad qaruba rahilu وازف تحوله فمع نهاية الأسبوع يودعنا هذا الضيف الكريم شار كثير عظيم كثير خيره عظيم عظيم بره جزيرة بركته فنسأل الله تعالى الذي يسر لنا صيامه وقيامه أن يتقبله منا ويجعله شاهدا لنا لا علينا معاشر الصائمين ونحن نودع هذا الشهر الكريم هذه توصيات تقول استودعوا شهركم ضاعفوا اجتهادكم في هذه الليالي المباركة أكثروا من الذكر أكثروا من تلاوة القرآن أكثروا من الصلاة والصدقة وتفطير الصائمين ففي صحيح مسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيرها هذه عباد الله بساتين الجنان قد تزينت هذه النفحات الرحمن قد تنزلت فحري بالعاقل أن يعاجل وجدير بالمقصر أن يشمر وإن الجياد لصيلة إذا قاربت الوصول جدت في المصير اضلبوا الليلة العظيمة ليلة العتق والمباهاة ليلة القرن ليلة القدر هي ليلة القرب والمناجاة من الله سبحانه وكونوا ممن قال الله فيهم تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون عباد الله القبول القبول فقد كان السلف الصالح يجتهدون في إكمال العمل واجتهادي فإذا عملوا كانت قلوبهم وجلة خائفة من القبول أو خائفة من أن يرد الله عليهم عملهم كما قال الله تعالى والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون ومن هم أهل القبول عباد الله إنهم الذين وصفهم الله تعالى في قوله تعالى إنما يتقبل الله من المتقين جعلني الله وإياكم ممن يتقبل الله أعمالهم وتقبل الله منا ومنكم الصيام والقيام والقراءة والصدق بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم وأستغفر الله فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله على نعمائه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين أما بعد أوصيكم ونفسي بتقوى الله ولا ليال waxaynu ku sii jirnaa bishii Ramadaan qaybteedii dambe ciidii Ilaahay u gaarsiiyo waxa laga yaabaa jimcahan jimciisa inay ciid noqoto oo jimcahana uu noqdo aakhir jumuca min Ramadaan mar haddii bishii hore Shacbaan soddon ahayd waa laga yaabaa tan inaanay soddon ku raacin 29 noqoto laakiin aragga lagu xisaabtamo waxaynu isasiinaynaa markaa waa dardaaran fursad baa ilaahay u nasiiyay subxaanahu wa tacaala fi hada shahr alfadiil almubaarak fursadaas sidaynu marar badan ku soo celcelinay hadda waynu haynaa marka yaynaan garan waayin marna qofku gaari laayo markuu aakhira tago
haddana in badan oo dadka ka midi fursadii ma garanaya. Waxaynu soo dardaaraynaa ugu horeeya Rabbi subhanahu wa ta'ala cibaadadii aynu cibaadaysanayna inaan ka caajisin. Ramadaan dadku waxaynu aragnaa 10ka cishe hore ama 15ka hore sidii waxiisa qabay aad u dadaala. Inta dambena dib bay u ciyaaraa sidii wax ka caajisay oo kale. Inta dambena waa halkay ka macdhah Laylatul Qadrigii baa ku jira waqtiyadii ilaahay waa doomaha ka xoreynaya naaraha ku badan. Waqtigii ducada la aqbalayay waa waqtigii dadaalka aad loo sii badin lahaa siduu ahaa Rasuulkeennu sallallahu calayhi wasallam. Wuxuu dadaali jiray 10ka dambe si aanu bisha inta hore u dadaalin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagama maarmaana marka maxaad qabanaysa qur-aankii sii kordhi, sadaqadii sii kordhi, qiyaamkii sii kordhi, habeenka xaggiisa hore iyo xaggiisa dambeba ma garanaysid meeluu Laylatul Qadri ku jiro. Waxaa loo qariibo waxa weeye in la wada dadaalo bisha inta dambe oo dhan. Haddii la muujin lahaa dad badan baa waqtigaasu soo kici lahaa. Waa aragteenoo dadka qaarkood 10ka dambe habeenada watrigun bay eegtaan, habeenada isku buuxee shafciga la yidhaahdana aad uma soo kacaa. Marka xikmadda loo qariyo waxa weeye 10kii dambe in lagu camiro cibaadadii oo aan la kala jarin. Culimada jumhuurul culamaa ama culimadu say u badan yihiin waxa weeye habeenkaas inuu guurguuro oo sanadba habeen galo. Marka ma ogid meel uu ku jiro. Sidaa daraaddeed si aynu uga faa'iidaysano waa inaynu ku dadaalaa cibaadada. Ilaahay waxaynu baraynaa kale siday dadkii saalixiinta ahaayeen arrinku kuma ega keliya camal aad samayso, laakiin Ilaahay haddana waxaynu baraynaa aqbalka. Dar badan oo camal sameeya camalkoodu hoosta ka daloola, ama cilmi la'aan ha ahaato, ama sharciga ay khilaafeen ha ahaato, ama xaaraan ay cuneen ha ahaato, iyo ducadoodii iyo camalkoodii la aqbali waayey. Idan Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa ma garanayna camalkeenni wuxuu noqday inuu inaga aqbalo. Ilaahay baana wuxuu yidhi innamaa yataqabbalu llaahu min almuttaqiin wa xasri, keliya waxaan ka aqbalaabaa Ilaahay kuwa taqwada leh. Taqwaduna waxa weeye qofku wixii loo diiday inuu iska daayo, wixii la farayna sida ugu dhaqso badan inuu fuliyo. Waxyaabaha inala gudbaan waxaa ka mid a mahadnaq. Ilaahay fursaddan ina siiyey inaynu mahadnaqno subxaanahu watacaala. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu islaamnimo inagu waafajiyo, inagoo caafimaad qabna, inagoo nool, inagoo camalkii gudan karayna. Taas aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa subxaanahu watacaala. Cibaadadu way kala duwantahay. Xadiis al-Qudsi Ilaahay waxa uu ku yidhi addoonkayga waxaan ugu jecelahay wuxuu igu soo dhawaado wixii aan waajib kaga dhigan. Bima aftaradtuhu calayh, wixii aan farad kaga dhigaan ugu jecelahay markuu fuliyo inuu igu soo dhawaado, kaasaa ka horeeya sunnada. Marka waxaa farad inagu ahaa soomka bisha Ramadaan. Waxaa kaloo inu ogaanaynaa isaguna farad inagu ah ciidul fidriga inaynu bixinno, ama bisha Ramadaan aakhirkeeda zakada loo yaqaano zakaatul fitr. Waa waajib weeyana. Zakadu waa laba nooc: zaka xagga xoolaha ah oo la yidhaaha zakaatul maal, iyo zaka jidhka aynu ka bixinno oo la yidhaaha zakaatul fitr. Waa faralka labaada inoo yaala. Cibaadada iyada kolka si loo eego xikmadeeda waxay u taagan tahay iyada qudhigeedu mahadnaq. Ilaahay inuu mahadnaqayna subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu ihi walitukmilu al-idda walitukabbiru llaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Walitukmilu al-idda, waxaan doonayaa buu Ilaahay yidhi tirada bisha inaad dhammaystirtaan. Waa aayadaha soomka ee fii suurati al-Baqara, ama 29 ha ahaato ama 30 tiradii dhammaystira. walitukabbiru llaha calaa maa hadaakum, siduu ilaahay idiin hanuuniyeyna takbiirta u akhriya. Oo rasuulka ayna baray sallallahu calayhi wasalam sida loo akhriyayo takbiirta ciidda. Culimadu marka waxay leeyihiin aayaddu waxay tilmaamaysaa takbiirta ciidda la akhriyayo. walacallakum tashkuruun,
waxaan la idin ka sugayaa inay Ilaahay u mahadnaqdaan waxaan ugu mahadnaqayna inuu inoo dhameystiray cibaadada arkaan islaamka kamid ee soom bisha ramadaan siyaada Ilaahay loogu mahadnaqayo kamid ee sadaqada waajibka in la bixiyo oo markaad faral gudatada waxa daba socda in aad bixiso sadaqo midalan way nagana soomki waynu dhameeyna sadaqo waajib la raaci oo zakat fudrigiya xajkii marka aynu dhameeynaa hadii shay la ilaaba la qala waa xoolaha waajibka ah ee xaramka lagu qalo xaalada badan bay waajibtaa oo zakat waajibaya hadigaas iyo neefka la qalaya sida hadii waa markay diinteeni ba korodhay sida marka duunya ku soo korodho ama dad ku soo kordhaba casuumadii xaflad loo sameeyay haddaad aroosato waxaad samaysaa waliimatul urs xoolaad qashaa haddii ilma kuu soo kordhana caqiiqa iyo walqalbaad samaysaa haddii diini kuu soo kordhana waa ta sadaqooyinkan la bixinayo waajibka ah xikmadaha waxaa ka mid ah siduu nabigu inoo sheegay sallallahu calayhi wasallam waa ilaahay baa waajibiyay duhratan lisaaimi wa ducmatan lilmasaakiin xikmadda hore waxaa wehelinaya masaakiintii baahnaabay gurma degdeg awtay oo ilaahay inagu waajibiyey si dadku maalintaa u wada dhargu u wada dhadhamiyo nicmada ilaahay u sinaado qofkii soomanaana ilaahay baa ku nadiifinaya subxaanahu wa tacaala waa nadiifin macnawiya oo ka wanaagsan oo ka qiimo badan tan jirkeenna iyo maradeenna iyo gurigeenna aynu nadiifino cibaadada iyada ah sunna maaha waa farad siduu istilmaamaya xadiidka saxiixa min xadiidi cabdillaahi ibni cumar farada rasuulullaahi sallallaahu calayhi wasallam zakaata alfitr sikada sikaat fidriga la yidhaahdo waajibiye wixii raashin beriga la isticmaalay saac saac waa laba kiiliya xoogaa laba kiiliya barbu ku dhow yahay waa qadarkiisa ayuu xadiidku inoo tilmaamay qadarka la bixinayo laba kiilo iyo bar waxaana muhiim ah kolay dad baa dabada inaga jooga dadkaasi halkan ay u soo diraan lacag waxay yidhaahdaan halkaa raashin ka iibiyo naga bixi sikaat fidriga laakiin wuu kala qaalisay raashinkeenna iyo kood sikaduna asalnimo qofku meesha uu joogo raashinka uu quudanayo ee la yidhaah quutul qaalib kaasuu ayuu ka bixinayaa markaa bariis qaali ee cunaan basmaatigi iyo waxyaabaha la yidhaahdo koodi waa in laga bixiyaa kii halkaa ku cunayeen waa in halkan laga iibiyaa oo kan aadka u jaban aan laga iibin culimada qayb ka midina waxay leeyihin haddii kale kaa qiimihiisa waa lagu bixinayaa lacag oo kay soo diraana waa baraarujin zakada iyada zakaatul fitr waqtiga la bixin karo uu nabigu bixin jiray sallallahu calayhi wasallam ugu wanaagsani waa subaxa hore ciida qabla salaa intaan salaada la tegin ayaa la bixinayaa hadday dhacdo qofku habeenkii inuu bixiyo ama labada cisho u dambeeya bisha ramadaan dhib ma leh oo iyadana way bixin jireen asxaabta ridwaanullaahi calayhim laakiin mar walba daliilka waxaa lagu dadaalaa siduu inoo sheegay ama dhaqankii nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam wakhtigaa fadliga badana subaxa ciidda intaanu qofku soo bixin inuu cid guddoonsiiyo ama wakiilkii uu qofkaasi soo dirsaday sikada iyadaa cidda ay ku waajibayso waa qofkii haya qofka aan haynin sharcigu waxba ma saarin ilaahay baa wuxuu yidhi laa yukallifu allaahu nafsan illaa maa aataaha nafna ilaahay kulama xisaabtamaya wuxuu u dhiibay waxaan ahayn wuxuu siiyun buu leeyahay wax ka bixi xataa hadduu qofku isaga iyo dadkan uu ka mas-uul yahay qayb ka mida ka bixin karo intaa karan maayo uu ka bixinaya caawa ilaa berito muxuu cunayaa halkaasuu dhigayaa wixii ka soo hadha dadka intay u gaadhaa buu ka bixinaya dadka aad ka mas-uulteed ka bixinaysaa waa qof kasta oo muslima siduu nabigu sheegay midal muslimiin baa xadiid ku sugan qof kasta oo muslima waa kii yaraa iyo kii weynaa iyo rag iyo dumarkii iyo berigay jireen addoommuhu xataa xor iyo addoomba gaal unbaa laga bixinay waa dadka laga bixinaya qoyska islaamku wuxuu saaray wixii dhaqaalaa ninka ayaa la saaray ruuxa dumar iyada khayrkaa lagu maalgelinaya marka ninkiibuu saaran yahay zakaat fidrigu dumar badan baa jira oo ragba la joogin oo iyagu caruurta masruufa waxba laguma leh hadday ka bixisana waa iska sunnow laakiin waajib kuma hayada agoontoo kale
hadii agoontii xoolo ay leeyihiin sakadani waa tii xooloha kale waa faral xoolahooduun baa laga bixinaya oo qofka mas-uulka u ahay uu ka bixinaya dadka aada ka bixinaysa haddaad tahay ninkii qoyska mas-uulka ka ahaa waa dadka masaariiftooda ay waajibka kugu tahay xaafadda kula jooga ama meel kaleba jira biilkoodu dadku kugu waajibi xataa haddaa hooyadood kala tagteen waa ubadkaagii iyo ooridaadii iyo aabbi iyo hooyo waalidkiiba dheh oo awoowey ayayna ku jiraan laakiin dadka walaalaha iyo eedooyinka iyo qaraabadan guryaha inala jooga dee masaariiftooda ixsaan baa loo siinayaa iyo samafal sidaa daraaddeed sakaad fudrigooda qofka laguma leh hadduu qofku qalbigooda raalli gelinaya si aanay odhan maxaa layga reebayna iyaga ha u dhibaa iska bixiyaane ila qofkii markaa qani buu ku noqdaa uu helay sakadaa sakaad fudriga waxaa fiican sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii uu samayn jiray inaynu ku bixinno raashin lacagi way taalo mida cascas iyo mida cadcad baa taalay oo dahab iyo lacag ah alfidatu waaldahabu saafi haddana taa cadcad waxba kumuu bixin jirine raashinku ku bixin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam maantana dee raashinka iyo lacagta isku sibay dadkeenu ugu baahan yihin ilaa 7 nooc oo raashinka aabbariga lagu bixin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiis oo ka mid ahaa garoodhka waxaa ka mid ahaa timirta baalkan zabiibka la yidhaahdo heedda sareenka iyo hadhuudhkii arabakida oo durra la ysku odhan jiray hadda laakiin waxaynu quudannaa wixii u badan yahay dee bariiska iyo baastada iyo daqiiqda waa waxa quudka ahe dhuuninimada loo isticmaalo waxa lagu bixinayaa ekaydka gala laakiin waxa raaxada iyo faakaysiga loo isticmaalo maaha wax lagu bixinaya iminka saliidda iyo sharaabka waxyaabahaasoo dhan waxaa lagu bixiyaa shayga la yidhaahdo iyo xataa caanahaba waa iska raaxays caanaha qaybta lagu bixinaya waa caana boodhaha beliga aqad baa la odhan jiro kayd bay geli karaan dadka la siinayo waa qofka faqiirka ah فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر ظهرة للصائم وطعمة للمساكين سكذا النبي قوة شبيه يضع إلى هاي وكل نظيفين يكيس ومن محال الصعدة مساكين تنو حيوتي ضعمة مساكين المسكين والفقراء قريب مع البعض ويسكدوا إن فقير كأي مسكين أو فقير كي ومسكين كيوسي رليت marka waa gurmad degdeg ah waxba 8 qolo la raadraadin maayo sakada xoolaha la siin jiray kuwan hareeraheena fadhiya jaarka abaa la siinayaa waliba dadka qaraabada al aqrabuna awla bil ma'ruf dadka xigtada abaa u sii haboon in la siiyo xoolaha sadaqada la bixinayo iyo bulshada asturan ee xishoonaya wa fi amwalihim haqqul lisaa'il wal mahrum ilaahay wuxuu ku amaanay muminiinta xoolooda qayb cayiman bay siiyaan sida sakadoo kale qofka wax weydiisanaya iyo ka iska xishoonaya aan su-aal isaga u bixin labadaba sakada iyada marka la bixinayo dadkeennu waxay ku yar ridaan meel dhexe hebel baan la sugayaa miyiga jooga hebelaayaan ya sugayaa yala maqan sidiiba ciidda ku tegaysaa mabay kaa bixinba cibaadada waqtigeedii waa dhaafisay sidaa daraaddeed qallun bay noqonaysa ajrigaas wuu ku dhaafay waanaad xadgudubtay sidaanad salaada waqtigeedan uga saari karin cibaadadana ciidda lama dhaafin karo dadka aynu siinayno kuwa asalkee la siinayaa wixii sakaa waa kuwa meel inala jooga ee xoolaheenna iyo jeebkeenna ilaashana ay nagu ducaynaya asalka sidaas weeye rasuulkuna sallallahu calayhi wasalam markuu hadlaya wuxuu ihi sadaqatun tuukhadu min aqniyaahim wa turaddu calaa fuqaraahim calaa macna xadiid waa saka ilaahay uu ku waajibay waxa laga qaadayaa maalqabeenkooda markaasaa isla maalqabeenkaa fuqarada meesha la joogta lagu celinaya naqlu zakaati laa yajuuzu ilaa cinda aldaruurati aw alxaaja sidaa daraaddeed sakadii in meel kale la geeyo miyiga iyo tuulooyin kale waa marka halkan baahidu ay aada ugu yaraato halkanaa laga fuuryeelayaa lagula dadaalaya sakadaa dadka aan la siinayn ilaa 5 qole aan la siin jirin ama 6 qole aan la siin jirin sakada xooluhun baa kuwan aan tanna la siinayn waxaa ka mid ah albaytka rasuulka sallallahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah qofkii gaalka ahaa waxaa ka mid ah maalqabeenkii
adiga caruurtaadii ooridaadii waalidkaaga lixdaa qolo ma siinaysis kadan sidaa inoo horaba soo sheegnay laakiin dadka inta kale waa la siin karaa arrin kale aynu saxi lahayn waaqica bulshada in la saxaa waa muhiim oo diintu waa diintii dadka iyo waqti walba la jaanqaadaysa qofku wuxuu odhanayaa inta qaraabadiisu yimaadaan buu qofku hal qof baa bixinaya sakadiis ka kale u dhiibaya wuxuu leeyay qudhiisaa miskiina waradna iskaga bixi kii kale u dhiibaya xabad qof qof wixii un baa lagu wareejinayaa intan oo qof markaa sagaalkii kaleba may bixinina kan un baa la ysku celiyey maya saa lama doonayo dadka maalqabeenkao dhamma way bixinayaan layskuma wareejinaye dadka fuqradaabaana la siinaya sidaasay ku badanaysaa sakadeen sakaad fadriga la ydhaa intaa waxaynu sii raacin lahayn sakada waa faral waynu sheegnay shicaarka labaad iyo cibaadada kaleaynu ogeynay cajiibka ah waxa weeye naxariista ilaahaynu ku helayna waa ciida ciidulfitr sannadii labaad ee hijrada markii rasuulku sala allahu calayhi wasalam gaaladii uu ka adkaaday markii dowladdii islaamku ay cagadhigtay xoog heshay ayaa axkaam badan la waajibiyey ilaa wakhtigaasaa salka dhulka lagu dhigoo diintii la dabiqi karaya lagu dhaqmi karaya intii kala gaal baa dadka ku daba jiray inkastoonu ka harhinba sakada la ydhaha sakaat fidriga labada ciidood sakada xoolaha bisha ramadaan soomkeeda diyooyinka waxyaabahan magaha dadka qoomuhu gaadhaan loo kala qaado waxyaabaha sanadkaasaa la waajibiyey laakiin labada ciidood waa sunno aada u mu'akada ciidulfitri wa ciidulaadxa rasuulkeennuna sala allahu calayhi wasalam waa ciiduhu jideeya in jamac lagu tukado sunnayaasha qaarna si gaara loo tukadaa qaarna jamac baa lagu tukadaa marka cibaadadan ciiddu waa cibaado sunna ah oo jamac lagu ogayo sidaa aragteen ka war haysaan waa sunnihii kale waxay kaga duwan tahay takbiiraha badan allahu akbaraha badan ee la isdabagelinaya tahorena toddoba leedahay ta dambena ay shan leedahay marka laga reebo takbiirtii xidhashadii iyo tii sii kicidda qof walba waa u sunne haddii aanad jamacii ku helin gaarkaagaada tukan kartaa oo qofku ama miyi uu joogo ama ay u suuroobi waayaba jamiciyo ama xabsi uu ku jiro ama xoolo u ilaalinayo ciidulfitr waxay leedahay masnuunaat waxyaaba sunno ah rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu inoo jideeyey oo ay ka mid tahay marka sakaat fidriga la bixiyo waqhtigaa ku munaasiba kadib inuu qofku isu diyaariyo ummaddii walaalihii ay soo wada soomeen inuu kula ciido fagaaraha isagoo isa soo nadiifinayo maydhigii sunno yahay dharkii caddaa la qaadanayo udgoonkii ragga isticmaalayaan dumarkii ma isticmaalayaan dadkii oo dhan la soo wada saarayo si ay ducada iyo naxariista ilaahay ee soo degay isagoo wada qayb qaataan xataa alxuyad ilaa saxaabiyaadku ay leeyihin dumarkii xataa caadada lahaa nebigu wuxuu uhi usoo baxa bannaanka oo meel gooniya u fadhiista naxariis ilaahay baa ku soo degaysa ummaddan ilaahay ajiibe faraa badan ee halkan isugu yimi nebigu sala allahu calayhi wasalam siduu samayn jiray waxay ahayd inuu laba dariiq midna ka sii socdo midna ka soo noqdo dhulkaa ku markhaati kacaya ilaahay baa wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum dadku camalkii adduunyada ay horu marsadeenna waan u qoraya raadkiina waan qoraya dhulkaasaa kuu markhaati kacaya aakhiro ama kugu markhaati kacaya shar iyo khayr waxaad ka samaysa tallaabadaa lagu tirinaya marka waa la kala duwaya iyada oo qofka meeshu ay ku fogaata ama uu cuslaada mooyaane hadyigii iyo dhaqankii nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa inuu lugayn jiray lugta faa'iido badan baa laga helaa faa'iidooyin badan baa laga helaa oo mid muuqata iyo mid maadiyo mid macnawiya labadaba leh imaamku ummadda halkaasuu ugu khudbadaynayaa ku wacyigelinayaa wixii looga baahan yahay ee sahaydii ay soo qaateen sannadka inaanay iska kala tuurin ay sii xoojiyaan inay waxisa siiyaan ay sadaqada bixiyaan walaaltinimadooda inay ilaaliyaan wamaa ilaa daalik wixii ku munaasiba bulshada halkaa isugu timid ayuu gaadhsiinayaa isagoo humuumtoodii iyo dareenkoodana u saxaya kor u qaadaya maalinta jimcaha iyo ciiddu hadday isku dhacaan dadku waa laba qof qofkii keligii ahaa
ee ciidda tukada fasaxa waxa laga siiyay inuu maalinka jumcada jumcada iska deyn karo duhur tukan karo duhur buu tukanayaa duhurkiina ma deynayo laakiin imaamka iyo qofkii aan subaxii ciidda tukanin jumcadii way ogayaan way tukanayaan jumcadii dadka waa loo ogayaa imaamku ciiddii isagoo tukaday jumcadiina dadka waa tukinayaan qofkii ciiddii aan tukanna jumcadii waajib bay ku tahay marka taan ayaan la iskaga tegayne qofku labadaba kama wada tegi karo ee waa inuu ciidda tukada ama jumcada intaana waynu baraarujin lahayn haddii allaba qadaro ay iswaafaqaan labadaa ciidood waxaynu ku dadaalaynaa inaynu waa ayaamihii farxaddee dadka ka farxino waxyaabaha ugu fiican in lagaga farxiyana waxaa ka mid ah in wax la siiyo loo deeqo jubilat ilanfusu bixubbi man axsana ilayha wa bibugdi man asaa'a ilayha xikmad carbeed bay waxay leedahay bani aadamka waxay iskaga abuuran qofka wax siiya inuu jeclaado qofka xumeeyana uu noco xigtadiisaba ha ahaado marka hadday tahay xoolo la qalo dadka hilibkiibaa ku adag iyo hadday tahay raashin la qaybiyo iyo hadday tahay lacag la qaybiyo intaba waxaa fiican in dadka maalqabeenka ama xoolaha haystaa bajad iyo qayb ay u baaskareeyaan siyaadaha ay kordhiyaan waxaana had iyo jeer sacaadada lagu helaa iyo farxadda nolosha inuu qofku ka farxiyo dadka ka agdhow litaxsula asacaadata waalfarax laa budda iscaadu man xawlak min alaqaarib waaljiiraan si aad adiguna farxaddaadu ay kugu wanaagsanaatay iyo sacaadadaada dadka jaarka iyo kuwa qaraabada ka farxi way fiican tahay arrinta aynu si badan u bixinaynaana xaqalciidka waa qofka wax bixinaya islaamkeennu wuxuu cajaa'ib ku yahay dadka wuu isu celceliyaa qof walba wixii ku munaasib u sheegaa qof waa qofka wax bixinaya waxa lagu dhiirigeliyey inuu wax bixiyo dadka weliba kuwa u sii baahan weliba kuwa jaarka iyo qaraabada qofka kale wax la siinayana waxa loo diiday su'aasha waxa la yidhaa oo su'aashu dad gaaru bay u bannaanta iyo wax ii dhiibtiya xaduurku dadka inaad xaduurto oo aad xoqdood xaqalciid weydiiso taasina ma wanaagsanaa marka dad badan oo iskaba ladanba ayaamaha ciidda ku dawarsada ciyaalka oo aad moodaysaa ciyaalkiiba inay yihiin dadkii meelahan galbeedkiiyo ka iman jiray ee dawarsanayay markaa waxay xilayaan ama dhibayaan dad aan xaqalciid hayno iidhiib markaa dadka waa in lagu waaniyaa iyo da'yarta cid aabba wax ku siisamo cidna waxba ha weydiin arrintaasina aad bay muhiim u tahay lanna qof aan waxba hayn baa laga nixinayaa caayiladii iyo xigtadii waxa aynu baraarujin lahayn ciidda intiinani waxaa tihiin fariin qaadayaal oo qof waliba waxa laga yaaba intaas oo saaxiib uu ku xidhan yahay intaas oo jaar buu leeyahy intaas oo ehela buu mas-uul ka yahay miya magaalada dadka aynu gaadhsiinay inay iska daayaan waxa la yidhahda munkarka munkarku waa macsiyada dhacda ciidda ee kala duduwan macsiyadaasi waxay keenaysaa raalli noqosho ilaahay uu inaga raalli noqdo inuu dib inoogana noqdo qofka intuu cibaado iyo camal soo dhisay haddana macsiyo iyo dembi ka dabageeyey wuxuu ka dhisay ka dhigan yahay qof daar dhisay kadibna cagaf mariyey ama madfax ku dhuftay buu ka dhigan yahay walaa takuunuu kallatii naqadat ghazlaha min bacdi quwatin ankaafa ilaahay baa wuxuu ihi ha noqonina oo ruuxii dumarka ahayd intii xadhigga socda haddana dib u furfuri jirta lali yaraynu arkaynaa baabuur qaadanaya oo lagu odhanaya badday ku dhinteen mid baa la qalibmay wiilal iyo qaarkood baa dagaalamay xoolaa la kala dhacay qabaar baa la ciyaaray qoobka ciyaar baa la samaynayaa baadhi iyo wixii gaalada la samaynaya hudheeladii baa ka faa'iidaysanaya xaaraan iyo wax munkara waxaasoo dhammay cidda ay u yaalaan inaynu qowl iyo ficil ku suulinaa waa innaga dadka mas-uuliyiinta ah xukuumadii iyo shacbiba si aynaan uga abaalka darin nicmadii ilaahay uu nasiiye subxaanahu wa tacaala aynaan una baabi'inin inaaynu xusi karaynaa waxa weeyaan waa inahaase inoo yaala laylatul qadrigii oo laga faa'iidaysto oo camalkii lasii labanlaabo waajibaadkaasi kaadfidrigoo lagu dadaalo ciiddoo sidaa ugu fiican ugu farxadda badan loo guto ilaahayna waxaynu ka baraynaa sannadkan sannadkiisa inuu nabad inagu gaadhsiiyo intii dhimatayna allaha u naxariisto
انت دبنا دبك الله كدل قاضو ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين.